inteeda kala nabad nagu gaarsii yaan ku ducaysanay ilaahayna waa noo yeelay maantana waxaan ku ducaysanaynaa oo aan leenahay ilaahayow tanteeda kale nabad nagu gaarsii taas waa middaas ilaahayna naga aqbalo tan kale ciidanka asluubta wasiirka wasaaradda cadaaladda sarreeyayaasha taliixigeennada sarreeyayaasha saraakiil xigeenka iyo saraakiisha hoose intaba waxaan salaamaynaa dhammaan ciidanka asluubta meel kasta uu joogo maanta yaan salaamaynaa saraakiishiisii saraakiil xigeenkiisii dableydiisii iyo xaasaskiisa iyo meel kastoo ay ku nool yihiin maanta salaam baan gaarsiinaynaa ciidanka asluubta markaan idhaaha marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 22-aad oo ciidanka asluubta waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan boosaaso waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo boosaaso waxaad ii sheegtaa dhusmareeb waxaa kalood ii sheegtaa beledweyne waxaa kalood ii sheegtaa meesha la yidhaahdo doolow baydhabo banaadir intaba waxay ka xusaayaan maanta konton guurada konton iyo labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka asluubta ciidan waxaan nahay ciidamada dalka yaan ka midnahay ciidamada qarankaan ka midnahay afarta ciidan baan ka midnahay wuxuu ciidan wixii ciidan laga rabo oo dalku uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysan oo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeeda oo kale intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay maadaama na liidi ciidanka asluubta innagaa iska leh kuwaan annagaa leh shalay say ahaayeenna waad ogeydeen markaan halkaan keenay maantana siday yihiin waad arkaysaa waana yar yihiina waa badinayna da'daan oo kale wixii oo magaalada ku jirana waa aruurinaynaa waana badinaynaa ilaahay idankii waana fiicnaanayaan mana dhibaatoon doonaan innaga maxaa nagala rabaa marka annaga ciidannimaa nagala rabaa waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noo qabanqaabiseen saraakiisha oo qaabka aad noo dhisteen aad baan kugu mahadnaqayaa ciidannimaa nagala rabaa dadaal ciidan baa nagala rabaa diyaar garow waa nagala rabaa cadowga waa idinka arkaay xoogaa waxaad mooddaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay ayaguna waa naga soo daba jeesteen cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad mooddaa inay shaqadoodii kordhiyeen innagana waxaana looga baahanya inaan taanada kordhinno difaac iyaga inaan kordhinno ilaalinta cadowga inaan kordhinno xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno meel allaali iyo meeshii mataqaanaa yacni na loogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno iskana ilaalinno ayaa loo baahanyay tanteeda kalena ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo annagoo sida tan u badqabno u nabad qabno allaha nagu gaarsiiyo intaa waxaa ii dheer nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan waa ku celcelinaynaa warka asiga ah inayna soo salaamaan bay sheegteen waa ula ekoonaatay micni inayna soo salaamaan annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan seemberi diyaar u nahay jiljilaac waa inuusan jirin haddee ninkii ku soo caado meeshii lagugu ogaa ay gurigaa kuugu yimaado inaad la waraysatuu kaa rabaa la waraysigaas aan u diyaar garowno darajo kasta wada oo ciidanka asluubta aan u diyaar garowno qoraxaa la taagan yahay xaloo dhan baa la soo jeeday la taagnaa waxaan ku dadaalaynaa in aan waqtigu soo yarayno inkastoo qolyihii garsoorka hadda ay nagu soo biireen oo kuwii qoladii ciidamada ay nagu soo biireen waqtiguna waa iska yaryahay waa soo gaabin doonaa waxaa la inka rabaa marka oo nalooga baahan yahay si kalsooni leh
وذا الشقين له كالسوني له وذا الشقين له عيدا نملة إن أن أدفعنا ذلك النجا يدتك النجا يوحي نقوله أجا أو أن قرنا إنه ما لنا روح أنكو هاللي كلمة دي أهيد كلمة دي أهيد هذا كبعد ما دهينا نمك ما جعهر محبس ما دهينا أرضي دي حبسك الجوكتي عن دهينا كتجمعين وزير قدومي وسدو كتجمعين كلمة دي أيجها ده أرضي دي ماشي جوكتينا شغدي نقول أجانا إن قبلنا وال واللوب هاي هاي هذا الله مهارين شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها هالك حرما دا بوينت 5 كان لقديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها حرما دا هالك دولار وحا لقديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكقودها إيو كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكقودها إيو بقول فرين قراليد شن دولار وحاد كوهلي كرتاش لبا يتم جي بي شن بقول أو دقيقة أو كو هذا الكقودها إيو بقول إيو كنتون فرين قراليد تمن دولار وحاد كوهلي كرتاش لباتن إسيديد جي بي أو إنترنت داتا كن دقيقة أو كو هذا الكقودها لبا دقيقة أو دبدا إيو صدح بقول أو فرين قراليد وقشو بإي في سي بلاس كاغا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبركا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كو هذلكا حدك بقول لباتان اللح أفرقيس كدبنا راعة المامها